وشقة عدك برسوق قبتها وهول أي حتى كو عدكتها إني قبتان كو أولحات كو دنيا هاي دادر وحو سنضب دان حرفدان سمينت موتوين كأكبيلة يي لبحا سعو دحا إيا أبد كودا ودادر عبدالقادر نكن من ليرادة أه أو كجرة واجبات كيس شقة مال لها دادر وحا أو دريا أو قريا إن لحاتك أو كليا أن نافل لغن نقون بل سعوريا نمذا قبتها أي تايقفك وحا أو آمينو waa u sidoo kale u fariin u yahay dhalinyaro badan oo lixaadkooda uu alla dhameystiray hadana cudaar ka dhigta waxyaabo aan markaas suurtagal ahayn iyo wadanka shaqo kama jirto marka waxaan rabnaa inaan kala sheekaysano daadir nolol maalmeedkiisa iyo isaga oo ma aragtay runtii aad u jeedaan naafaa in hadana uu hayo mid ka mid ah shaqooyinka ugu dhibta badan oo ah in bir laga shaqeeyo qofka oo mootada ka ilaawda soo wacda marka fadhigiisa ugu taga dib ka qaldan dibko u saxaa dibko waxaan ka qaataa qofka lugiis qabo $15 $10 kee oo aan xariisanaa laakiin ninku uryaankan mootadiisna asiin marka ay leysanta way soo wacaa u taga asiina waxa ii garto aan ka qaataa doob xiinin waa iska dhafa aniga as isku hal inta badan laakiin uryaaminta u shaqeysa Soomaali uryaaminta u shaqeeyaa badanaa uryaaminta u shaqeeyaa shaqadan goorma bilow ya shaqadan barashadeeda iyo goorma bilow شقديد برشاد دبكة يمطرك الحمد لله شقديد برشاد دبكة يمطرك مفهم الحمد لله ريامين تانا مساكين تانا سكيل شقديد دبكة اللي هو طبعاً يعيط مش ندور أنك قات وحاس مجال دسكي كنا ولا الحمد لله مركا مدي كلا وحام غبا الله بحاس الله بدا حاسنا وحي كلا لين الله بدا تقول سكدر تذب تذب عرورة يجوك الحمد لله الدين كساسنا كجوبنا مركا qof kasta marka mootada soo laado way soo bacdaa qoyskooda ugu taga kii garaashka ugu maadan waa kaa garaashka ugu sameyna aniga shaqeynaya ilmiyeyga noloshadood shaqada aniga shaqeynaya loo kumuudsanayo waxbarashada kuli shaqadeeda lanku dhigta qof aniga oo maanta hoo oo aan toogsado hoo dhex ma jirto shaqadeeda dhididka balaanka aan soo dhigin aan kumuudsiyaa cayaal ayuub abshir oo ka mid ah dhalinyarada naafada ee muqdisho iyo daadir waa saaxiibo isaga oo loo cilad bixinaya mootadiisan ayaan goobta kula kulmay ani saaxiibaan aan ku shaqaleen farsamada mootada waa ani saaxiibaan aan oo ku naafoway dabeeshee marka asxaab ayaan aan wuxuu u sameeyay dadka naafada mootooyinka ka halaabay waa ani shaqaysto yaaniisa ku shaqaysto maadaama uu lugiis u leeyahay yuri dacan ayuu u yahay dacmuhu ku shaqaysto محمد آدم waxa uu kamid yahay dhalinyarada aaminsan in ay wanaagsan tahay dhirigelinta loo sameeyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee arintan naafada waxa weeyaan waa arin u baahan in la taageero anoo ku hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan maartay soo dhaweeyna barnaamijyadan hadda duubaysan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna haday tahay jaaliyad haday tahay maamulada dalka ka jiro in la garab qabto dhalinyarada saan oo kala oo howlaha fiican hayo oo umada maartay waxa weeyaan umadooda kamid ka ah ee muujinaya kartida isla markaana shaqeysanaya iyagoo maartay disability ah marka waa soo dhaweeyna barnaamijkan waxa weeyaan in la caawiyo haday tahay dhinac waxbarasho haday tahay dhinac ganacsi haday tahay dhinac maartay shaqooyinka kala waa soo dhaweeyna barnaamijkaas aad baan u soo dhaweeynaa maxamuud soofaysane shabelle tv muqdisho